dhalinyarada ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen shaqo la'aanta baahsan ee ka jirta magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xamdi Abuukar Xasan Xamdi Lool ayaa warbixintaasi inoo soo koobaysa. Qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay ka hadleen shaqo la'aanta ku heysata gudaha magaalada Jowhar. Mar aan la kulmay dhalinyarada isugu yimid goobaha lagu shaaho ayaan wax ka weydiiyey bal waxa ay tahay shaqadooda. Waxa ayna ii sheegeen in aysan waxba qabanin, isla markaana waxa ay sidoo kale sheegeen in markii la isku darayay goboladii Hiiraan iyo Shabeelaha dhexe ee yeeshay maamul loogu magacdaray Hirshabeelle ay ku farxeen, laakiin farxaddooda ay noqotay mid ay ku niyad jabeen. Dhalinyaradani ayaa ii sheegay in aysan haysan shaqo, isla markaana madaxda Hirshabeelle tan dowladda federaalka Soomaaliya ay ka doonayaan in shaqo abuur ay u sameeyaan. Sidoo kale dhalinyaradani ayaa waxa ay sheegeen in marka Jowhar ay ahayd xarunta Shabeelaha dhexe ay wanaagsaneyd, isla markaana markii ay noqotay caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ba ka sii dartay. Waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Jowhar oo ka hadlaya dareenkooda ku aadan shaqo la'aanta ku heysata magaalada Jowhar. Maadaama hadda maamul goboleedka Hirshabeelle ay noqotay caasimada Hirshabeelle, ilaa hadda busti way socotaa, wax shaqo ee ma jirto. Dhalintii isku soo kacdaa si ay usoo kacday u xarotaa, wax shaqo ee ma jiro, baladdii bustiisaa ku cooso ma garad. Marka waxaan aaminsanaa anay kulley tabsadaan inay wax ku dhammaanayaan. Hadda horumar maba loo jeedaba waxaa waaye, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaa horumar dhalintii shaqo loo abuuro. Waa ujeednaa subaxdii isku soo kacunaa iskuulla iska adiga imaanay war gobolka Shabeelada dhexe markii ee gobolno xabo iska haynna, haddana oo caasimad noqodna busti iyo dhalinyaradii waa ujeeddaa maalan yacni ee banaanka iskaa fadhiyeen hool ay qabtaan male. Madaxweyne buu gobol kaliya madaxweyne baan leenahay, waxna agma jeedno. Marka waxaa la codsanaya in dhalinyarada shaq iyo wax loo abuuro, maadaama uu nahay dhalinyarada gobolka Shabeelada dhexe degmada Jowhar. Taas ayaan ku codsanaynaa. Dhihina madaxweyne baan la doortay caasimad bayna noqotay, milicida magaalada bedelmaysa, wax aan bedelmay isbedelkii male. Bus baan ku jirin, haddana bustii baan ugu socoto. Jawiga Jowhar haddii aan fiirino wallaahi shiid buu waaye. Subixii waa iska jifnaa ma oo subixii soo kacso kacitaanka wax faa'iidaha uu leeyahay ma laha, inay shiid tahay iskaga jeeda. Waa kan meeshaan iska fadhinaa ma ku jiro dowladda Hirshabeelle. hadda waxa waaye dowladda dhisintaa laleeyahay, madaxweynaa la yeeshta, maamulaa la yeeshta laleeyahay, wax hadda lagu hayo maabaladkii. Anaga hadda awroon baan ka shaqadaan yarhayna, waan dad kaloo walaalahayna iyo wixii xukun maalad ayaa dhan waa wada baahan yihiin. Hadda dhalinyaro badan noogu imaada markaan lacagta qaadinayna galabtii oo ldhahay maanta niyo dubkoona. Haddii aan soo daawanay dhalinyarada ka cabanaysa shaqo la'aanta, muxuu madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble inta uu ahaa musharaxa madaxweyne ee Hirshabeelle dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada uu ka arimiyo dowlad goboleedka Hirshabeelle u ballanqaaday? Beledkan haddii wax laga qaban karo xooggii iyo cududdii ka qaban lahayd waa dhalinyarada iyo haweenka. Hal abuur nagu hadleeya, cadaalad nagu hadleeya, inaan ka shaqeyno, inaan shaqo abuurno nagu hadleeya. Tan iyo markii la aasaasay maamulkan loogu magacdaray Hirshabeelle ayaa waxa ay dhalinyarada ku nool deegaanada uu ka arimiyo dowlad goboleedka Hirshabeelle sheegeen in ay ku farxeen maamulkani, balse hadda ay ku niyad jabeen, taasi oo ay sheegeen in ay sabab u tahay shaqo la'aanta ku haysata deegaanada uu ka arimiyo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxa ay sidoo kale sheegeen in ay loo baahan yahay in shaqo abuur loo sameeyo si dhalinyarada Soomaaliyeed ay uga joogaan tahriibta ay ku sii qulqulayaan.